munaasabad siyaar sare loo soo gaarsiisay mar ahaan tan xisbiga mucaaradka wadan uu qabtay haweenaha ku dhagan degmada axmed dhagax oo ku soo biiray xisbiga wadani kana soo digay dhagta xisbiga muhaafadka ee kulmiye munaasabadan ayaa waxa uu horeen ka hadlay masuuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ay waxay mahadnaq u celiyeen taageerayaasha baaxadda leh ee ku soo biiray xisbiga wadani iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin haweenahan maanta sida mugta leh ugu soo biiray xisbiga mucaaradka wadani waxaana magaashan ka hadlay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xirsi Cali Haaji Xasan waxaana uu sheegay in ay laabo ugu soo dhaweynayaan haweenkani taageerada buuxda ee haya xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana uu yiri waxaan runtii hore u muuqatay taageerada la xad kale aan qasoonayn ee xisbigu ku haysto ee deegaanka Axmed Dagax iyo Hawl iyo deegaanada Beeshan degto maantana haweenka muujiyay kaalinta ay ku leeyihiin kaalinta ay ku leeyihiin ee ka qaadanayaan ayaa runtii muujiyay waa ku mahadsantihiin gudoomiyaha waxa munaasabadan soo gunaanaday isla maraantaana soo xiray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna musharax madax weynimo ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro waxaan u mahadceliyay taageerayaasha baaxadda leh ee ku soo biiray xisbiga wadani waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan haweenkani